burburka iyo kala tagga Somaliland ayaa u ahaa guul weyn Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ka arrimiya magaalada Muqdisho. Soddonkii sannadood ee ugu dambeysayna waxa ay qorsheynayeen jilaafooyin waaweyn oo kala jajabiya shacabka Somaliland. Madaxweyneyaashii ugu dambeeyey ee talada Soomaaliya u kala dambeeyey ayaa sii kala diblomaasiyad iyo siyaasad badnaa. Haddaba teebay ahayd xukuumaddii qaadatay qorshihii ugu halista badnaa. صديح قضوب واللقف في لنهاية ديقا مدى سومالي لان محاسي كسور تقلي والمحين تينن هاي نكف لقينين سومالي ايو سومالي لان او صديح ايو صدون كيسا نادود يو قدن بيسي كاللو شي اونا ديحي لي مورانين عمد احباناني دا ايا هاتن اي سومالي اشيغا نيسا بولو ايكا قادي دينا عا سومالي لان يكالا تقنان تا شعب او اي سيوي نو قد داليسي لباتن كيسا نادود يو قدن بيسي taasi oo ay guuldarro u ahayd midnimada iyo wadajirka Soomaaliland siyaasiyiinta ka arrimiya magaalada Muqdisho. Xukuumadii ugu halista badnayd ayaa ahayd tan haatan talada haysa ee uu hoggaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo uu sameeyay qorshayaal siyaasadeed oo lagu sargooyay la dagaalanka Soomaaliland, kuwaasi oo daaha dabadiisa ahaa iyadoo aamuskaasina uu keenay in aan si weyn loogu baraarugin halista xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ahayd nabadgelyada iyo wadajirka Soomaaliland. qorshaha koobaadna waxa uu ahaa kala furfurka dadka reer Soomaaliland iyo in midnimadooda la kala dhantaalo. In magaalada Laascaanood xisad iyo kacdoonno laga abuuro ayaa ahayd shaqo iyo qorshe waqti badan qaatay, waxaana kasoo shaqaynaysay xukuumaddii tan Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay. Hase yeeshee, hadafka uu qoraysu dhiibahaa ayaa xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guuleysatay in laga taago calanka buluuga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. ficiladii ay Soomaaliya ka fulisay magaalada Laascaanoodna waxa kow ka ahaa in ciidamo si gaar ah loo soo tababaray waddanka Eritrea oo ay Soomaaliya halkaasi u dirtay la keeno, in saanad military oo aan tiro lahayn lagu caawimo, iyo sidoo oo kale dhaqaale in lagu fankareeyo jabhadatan kasoo horjeeday Soomaaliland. qorshaha koobaad ee ay ku guuleysatay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu noqday kan, iyadoo ciidamada Soomaaliland ay ugu dambeyntii lumiyeen fariisimadii ay ku lahaayeen Laascaanood duleedkeeda. Mahadooyinka dhacdooyinkan ku duugan ee xilligaasi dhacay ayaa u baahan warbixin dheeraad ah. Hase yeeshee, si aan gabasho lahayn ayay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud u taageeraysay hawlgalkan, iyadoo ugu dambeyntiina halkaasi laga taagay calankeeda. In Soomaaliland ay weydo laba degmo waxa ay u ahayd guul diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed. hase yeeshee, waxa sii socday hawlgalkii uu qorshahooda labaad ayaa ahaa in gobolka Awdal ee ku yaalla galbeedka Soomaaliland kacdoonno laga sameeyo, iyadoo uu laga fulinayo mid la mid ah qorshihii laga fuliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isku dayo isdaba jooga oo la sameeyey ayaa fashilmay, iyadoo markii ay Soomaaliland iyo Itoobiya heshiiska wada galeen ay ku soo biirtay qorshihii saddexda ahaa in la fuliyo dowladda Jabuuti. gobolka Awdal ayay ku fashilmeen Soomaaliya iyo Jabuuti ba inay ka fuliyaan qorshayaal lidi kuwa Soomaaliland, waxaana xeeldheerayaasha dhinaca siyaasaddu ay ku sababaynayaan dadka deegaankani inay yihiin dad nabadgelyada iyo horumarka yaqaana, sidoo oo kalena garanaya dagaalka iyo burburka faa'iidooyinka laga dhaxlo. Soomaaliland leh oo iyagu dhistay, haatana aan la doonayn burbur iyo kala tag. inkastoo uu jiro saruug dhinaca saami qaybsiga ah oo ay ka qabaan Soomaaliland iyo habka loo maamulayo haatan, hase yeeshee saruuggoodaasi muu noqon kii Laascaanood ay gacanta Soomaaliland kaga baxday oo kale. Lambar saddex, xukuumadda uu hoggaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansatay inay taageerto oo gacan siiso cid kasta oo kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Biixi, iyadoo oo mucaaradka buunbuunin iyo taageero dheeraad ah oo dhinaca warbaahinta u samaynaysa, haddii ay u baahdaanna ku taageeraysa dhaqaale kala duwan, kaasi oo ay ku fuliyaan qorshayaasha ay doonayaan iyagu iyo sida oo kale siyaasiyiintan oo isgarabsanaya. madax dhaqameedka bartilmaameedsigiisa ayaan isaguna meesha ka maqnayn oo qorshahaasi ku jira, waxaana ay si taakataaka u fulinayaan siyaasaddaasi saddexda ah. hase yeeshee, waxa ay ku guuleysteen qorshihii ugu horreeyey oo ka dhacay magaalada Laascaanood, halka ay labadii qorshe ee kalena weli socdaan hase yeeshee aanay guul gaadhinin. xukuumadda uu Xasan Sheekh Maxamuud hoggaamiyo ayaa noqonaysa tii ugu halista badnayd ee soo marta waddanka Soomaaliya marka loo eego qorshayaasha Soomaaliland lagu burburinayo ee ay diyaarisay.